ما أكتهي واحد ياب نقن دونا يا رونالدو يا ميسي هرت حلول كودا داتكو أد عمامد أقوم طوران يا لكن أقو واحد صور تجلا هبين دم باللحسع ميسي رونالدو بين ترينك لو هذا صاروا وصور تجل وين ومعقول وين أوروغواي يا فرنسيس إلى لبعض سنين أي عياركم أدوك كدير كذا معقول وين هو ها وحاس حتى صورة قال لنا قكرتا لبعضه ميت كمد إنه صباح أما وحاس صورة قال لنا قكرتا إلى لبعضه صباحان حتى بحد دي أي صباحان ميسي كريستيانو رونالدو الدنيا ذو حيدا وان دون تا كلن كل أقوم في عن الدنيا ذو حيدا وان دون تا كلن قاسة أو وين معايا لي ميسي رونالدو يسكو أدي دونا هدي أي كسو كلا بحصدان أوروغواي يا محل رداي نمك كلا اللي رهدو يا فرانسيسكا لكن مي صبح كرر يابو ولا مقارا جري دونا حدقا رونالدو يا ميسي أي وقت بدن كسو حفلتما كو بدن عبتو لكن وحي يهد متسا كسو ليس هير كوحيد يو لبا أول مرينة شخصيكا لكن مركا وحا صبح فرصد أد وحي سبدنان كرتا أوليو ميسي رينالدو إساكو ريمان دونا نكولن كوك أدونك إيجو أوكرا كابتن ذا برتغال أرجنتين annaga nasiib ayaan u lahaan doonaa hadii aan aragno iyagoo xulkooda kala dagaalamaya waan soo arnay iyagoo madridaynaya iyagoo barcelonaynaya iyagoo kala seekeynaya iyagoo balan diyoreynaya oo balmarnida ku tartamaya laakiin xulka inuu arki doono iyo in kale waanu sugi doonaa laakiin waxay ku xiran tahay faransiis iyo uruguay waxa laga yaaba labadooda in la saaxabeen in la wada dir waa laga yaabo koobaduuka laga saar waa suurtagal in mid la reebana waa suurtagal in labadu ay soo wada baxana waa suurtagal laakiin aan waxan jeclaan lahaa ya labada marada iskari daane may soo wada baxaan ma noqon kartaa madax aan ka dareemayo labadan inay soo wada bixi karaan balaa jiri doontaan malaynaya wuxuu noqon kara kulan riya ah wuxuu noqon doona kulan adduunka si buuxda u qaybin kara oo adduunka qaybna ay ronaldeyso qaybna ay meesiyeyso laakiin marka hore waxa loo baahan yahay in Leo Messi Ronaldo ay soo noqdaan in kulanka adduunka ee suurtagalin kara in lugtooda ay ku sameeyaan oo ay kulan taariikhi oo la iloobi doonin iyagu ayaa sameyn kara iyaga ayaa noo aamin kara inaan aragno labadooda oo isla ciyaaraya xul xul ahaan oo kala ciyaaraya waa markay shaqeeystaan ciyaaraha Uruguay iyo la kala ciyaarayaan iyo Faransiiska hadii aan hoos ugu dagno xulka qaranka Portugal oo kaan labaad ka soo baxay gruubka B waxa uu la ciyaari doonaa Uruguay kuwana waxay la ciyaari doonaan France hadii Cristiano Ronaldo iyo xulka qaranka Portugal ay soo dhaafaan Suarez iyo xulkiisa Uruguay isla markaana Messi iyo saaxiibtiisa Argentina ay soo dhaafaan Faransiisku balantu waxay noqon doontaa Argentina face Portugal Messi face Ronaldo sida daradid sidad namadku kulan weyn baan u arki doonaa Allah muxuu kulan kan noqon doonaa hadii ay dhacdo in Portugal iyo Argentina isku arkaan sidad namad koobka adduunka waxaana inaga xiga 180 daqiiqo oo kaliya oo Messi iyo Ronaldo ay u diyaar garoobi karaan ciyaartooda soo aadan marka waanu arki doonaa ya marka waanu eegi doonaa waxa ka dhaca ciyaaraha koobka adduunka kolay faransiis kantiyalo u diyaarsaday wuxuu raaday inuu celceliyo raba uruguayna ki kale inay celiyaan bay rabaan waanu arki doonaa cida labadoodu soo baxda ciyaarta argentina ayaa tan ugu horeysa la daawan doona waxaana ciyaarta argentina soo gali doonta 12 saac oo galabnimo ay soo gali doonta iyagii faransi ay ciyaari doonaan Ronaldo iyo Uruguayna waxay ciyaari doonan iyana 3 saac oo habeenimo ay ciyaari doonaan marka kolay Ronaldo waxa la siiyay kaliya fursad yar oo ah ama inuu arko Messi oo haraya ama inuu arko Messi oo soo baxaya yaani balaayada horta Messi lagu soo bilaabay yaani kulanka ugu hor nag outka Messi ku bilaabanaya jibal faluuga ugu weyn Messi bilaabi doona kadib ha waa lagu iimaanaya markaaga waan arki doonaa hadii aanu daawan doono kulanka ugu weyn koonka waan aragnay iyagoo balan isla balan diyaarsan iyagoo isla gool dhalinaysan iyagoo maxaal raaday isla kooxaysan klaasikaysan madridaysan barcelonaysan laakiin Portugal vs Argentina koob adduun wax la heli kara maaha labadooda ayaa go'aamin kara kulankaas inuu dhaco waa marka ay dhagaha ku soo kala urtaan Faransiiska uu dishaan wata iyo Uruguayga Suarez uu qayb ka yahay